madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyay Ruushka gardarrada xasuuqa kadib markii uu gantaal ku dhacay goob lagu shaaho oo miyiga ah halkaas oo uu ku dilay ugu yaraan 4 qof oo uu ku jiro wiil 6 jir ah. Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in samatabixiyaashu ay goobta ka baadi goobayeen dad badbaaday. weerarka ayaa dhacay abaare 1:15 xilliga maxalliga ah 1:15 bist tuulada yar ee Rosa oo ka tirsan degmada Kupianski ee gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee dalka. dembi aad u baan oo Ruush ah weerar gantaal oo lagu qaaday dukaan caadi ah fal argagixisnimo oo si bareer ah Zelensky ayaa ku qoray Telegram. ilaa hadda in ka badan 4 ayaa dhintay waa la og yahay. waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ay eheladooda ka geeriyoodeen. ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday tuulada sanadkii hore taasoo qayb ka ah weeraro rogaal celis ah oo ka dhacay gobolka Kharkiv. waxay ku taal in ka badan 2 mayl 4 eberkam jiida hore ee hadda halkaas oo uu dagaal baan ka dhacay agagaarka magaalada Kupiansk iyo kaymaha u dhow. fiidiyowga Rosa ayaa muujinaya meydad dulsaaran cawska iyo shaqaalaha samatabixinta oo kor u qaadaya muuqaal burbur ah. maqaaxiyaha ayaa gebi ahaanba la baabiyey. 6 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka oo uu ku jiro ilmo. Zelensky ayaa sheegay in shaqo joojintii ugu dambeysay ay muujinayso in argagixisada Ruushka ay tahay in la joojiyo. dhammaan kuwa ka caawiya Ruushka inay hareer maraan cunaqabataynta waa dambiilayaal. qof kasta oo taageera Ruushka ilaa hadda wuu taageersan yahay xumaanta ayuu yidhi. waxa uu intaa ku daray Ruushka waxa uu u baahan yahay tan iyo weeraradan argagixisanimo ee la midka ah hal shay oo keliya in uu gardarradiisa xasuuqa ka dhigo caado cusub oo adduunka oo dhan ah. waxaan u mahadcelinayaa hogaamiye kasta ummad kasta oo nagu taageerta ilaalinta nolosha. Ukraine waxay kala hadlaysay hogaamiyayaasha Yurub sidii loo sii xoojin lahaa difaaca hawada ee dalka ayuu yidhi Zelensky oo ka qayb galaya shir caalami ah oo ka dhacaya Spain. waan ka jawaabi doonaa argagixisada dhab ahaantii cadaalad ah.